بسم الله سلام الله عليكم انتي انسوغنات انتي سلانتون ايو رديان ان رابطه هديگه اي كوريته هدين تأه هكادو وادا عشارك افرتان اي افرات through the forest. Miss Anne Stealing did not think of the risk she was taking when she ran through a forest after two men. They had rushed up to her while she was having a picnic at the edge of a forest with her children and tried to steal her handbag. In the struggle, the strap broke and with the bag in their possession, both men started running through the trees. Miss Stealing got so angry that she ran after them. She was soon out of breath, but she continued to run. When she caught up with them, she saw that they had sat down and were going through the contents of the bag, so she ran straight at them. The men got such a fright that they dropped the bag and ran away. The strap needs mending, said Miss Stealing later, but they did not steal anything. Arday asharkan wali bakadisinya wala linka saw. Verbal. Verbal iska. Iska lama badanya jiren verbal e infinitive verbal. Iya meelung inka muugudu haay an aqoonta tiday naxwaga ingiriiska. Arday asharkan wali ba etche isinka dega sana maalang aadang ingiriis ama maalang aadang ingiriis. Lanka linka saw. Oh, sumar walba diyaarang eh horomariyowka afafka qaasahang afka somaliga. Afke ayo ama afke aw mike im haga buka kan practice and progress na hobby sing in bahan ting isugu fasirinya lahajdi ad islata alla ilaha taasa asharka kinka fudud iyo mike im ha waliba shanta qarood meelul baad roogta kala kortay si baaslaan eh adagoo dalabka ninka hagaajiyaas email ciwaanka iyo adam@hotmail.com adan luflufata@hotmail.com bonito macallinka lugay at hotmail.com walibana barnaamijku maalinka garabka siiyay rabul ciise kasta kowna bahda maalimintii nabadda iyo walbarashada jeel through toska the forest durka tosjay Miss Anne Stealing han raabayt leeraw Anne Stealing did not think of iyo ma ka fikiri jarna ama ma ka fikiraan the risk khatarta ama halista she was taking iyo dobloodasi ama halista iyo qaadadaasi ma ka fikiraan when maddi she iyo ran iyo roortay through toska and roorti a forest duur tooska shay maddi iyo roorti after anka daba roorti two men lama rag eh waliba leleyaa balaamaytun iyo ma ka fikiraan halista iyo luga la galaasi maddi iyo si toose anka daba roorasi ama maddi iyo si toose anka daba roorti lama rag eh They, Lamada say Rigae, had pushed up, had rushed up, Walibahanka Behena, to her ear. Mani, they, Lamada's Rigae, had rushed up to her. Mani, ye hak a boding. Ha, Makilla ki bod, Adogomil Maras. They, you rushed up to her, ye hak a boding, while Maddi, Amanti, she was having a picnic. Iya dalhis gabang kamarasi at the edge dirk of a forest ha yar yaru edge yar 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 lere maddi iya dalhis gabang kamarasi yar yarka of a forest duret maane yar yar duret dur yar yar jay maddi iya dalhis kamarasi yar datkun akabodin with
jarjarkaas oo duureed iyo dalxiis kalamaraasi har children owlaadiye antrayed walibana iska dayana ragaasayow to steal anti iyo ka hadan macnay ka booban haata macnaasha iyata har handbag macnay boorsadii anti iyo ka booban oo macnay ka hoogan ya ereykanka fayl ee markaas steal hatooyi leere laakiin hatooyi asalka afkeng waliba nagaday shay ada meel dhigatay la koohad ee adigoon ogayn laakiin kan waliba nagaday hooga nagaday hatooyi ku wiinye waliba lena Miss Anne Sterling bilaamay tal eraw did not think of iyo ma ka fikiraana the risk halasta she was taking iyo luga la galaasi when maddi she ran through after forest after maddi iyo meel duur eh korortay ka daba roortay two men lama rag eh they lamada say rag eh had rushed up to hakabooden har balaamaytaasay hakabooden while anti she was having a picnic iyo dalxiis gaaban kamaraasi at the edge yarjarka of a forest duur yarjar duuret with anti kalamaraasi dalxiis gaaban her children owlaadii and tried walibana iska dayana to steal anti iyo ku hoogan her handbag boorso gacmeedii took i boorso gacmeedna mal istusaw adduunyada Soomaali xamar wali baxsuusugna waqtan baqta nasiib ba amadowtan in iska dili jaray langaata kor wali bal sheegay isugu wardiyow subxaana allah subxaana qol irid banaan eh salisha in yaala gudah albaabkan inta kenya a ka dayna bal yaala 92 waqtigaas la sheegay oo xaaladdu huma ay tahay yeelan wali bal leeray yado maqrab eta langa jidka macnihi hamar yeleri markaas uu aragay isugu bacmadowgada lanka lankii oo bacmadowgada wali war rishere ab ab hayn dib gurgas lankuma ka nasiibsaday habadiyaha macni kridi lanka dhimaday markii uu rafado un koy baad ya fiidi wal fayla ka jaray islaahay he lankii mada irgan ka jaray meeliya iska gami wali barahin war kan kan qasarnay no dhaafeeri hatana isbuuj ee gaaday gurishay salishay kor fare subhanallah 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 aramo gasnaanu maray in the struggle dagaalka inta la ka jaray ama harbaga struggle waliba la eray asalka ereygaas jihada la eray ama halganka la eray jihad macnaheedu ma yahay luqadda arabiga af Soomaali hubla ku wala halgamo la eray in the struggle dadaalna wal erkor in struggle dadaalka ama halganki halganki inta la ka jaray the strap hadaga bro ya gohi harag hadagi boorsadii ba gohi an with the back boorsadiina madii hadagi gohi in their possession in their wali banagatay possession boss ka shoo nagatay macni dadka tuugadahay iyo boss ka shoo gudubtay macni lahaanshas iyo possession lahaanshi leere macni boss ka shoo iyo la wareegan both mean lamadi lang started wali ba bilaawena running anti roorang through toos ka roorang the trees geedo toos ka shoo anti roorang bilaawen roora bilaawen roora is farjiyen معني خور كيا بلاوين both mean لماذي لن started وليبا بلاوين running through انتي توسن كرورانج the trees جيدو Miss Sterling هن رابيت Sterling لأراو got so angry ايدي ايدان درفتي درف وليبا درفتي that درف كاسو she ايه run after كو دبر ورط دم لماذا سلن يوغاس معني درف وليبا درفتي dirifkaas oo ka dhali intii iyo ka dabar horta shee was soon isla markiiba markii ay ku dabar hortay out of waliba ku bahay breath nef hiraan hiro gali lang roor jar roobus roor hatiska ilan kulus roobus roor but lacking shee continued iyadoo hiran hirow galay oo neefa ku bati isku wadati to run intii roorta when madi she is caught up with ya la qabsati them iyo macni catch up iyaga kooyti catch up with la qabsado kale raacta hadalka magaalada waa lagu isticmaalay you can't catch up with me anuma ila qabsado kort saahib i am
greater than you and other coin must gang hang se cast parki dot kin is fane hats wal record okay wal be record I and I can catch up with an logop so the kora this team any team ka kan how they work sidii on shaqayaan logop so the kor markaad let I can catch up with an logop so the kor the life in this country nolola dalkan ama I can catch up with an logop so the kor the life nolola in southwest somalia konfur galbeed somalia nolola ka jirta logop so the kor it's nice failata hats ka markaad let markan wali balena when maddi she iyo caught up with iyo la qabsati them macni ha nasayow markii la qabsati ragi tuugadi markii la qabsati she iyo so wali ba aragtay that inni they had sat down ani la qabsadow ka madonu wali ba nagadaase he adago galanta la qabsati haatay nagadaas madonu wali ba nagadaase he macni meeliyo mareen ba la qabsati wadadii aragtay haatiska maddiya la qabsati oo macnihi sidii on rooreen haatiska meeliyo mareen martay she saw wali ba aragtay that inni they sat that iyado they had sat down fadheeden and were going iyago meel fadheedano were going through gudagalaayano the content is wali ka jari of the back boorsada boorsadu wali ka jaray ama kasaabsanaayti iyagoo macnihi furdaayano baarbaarayan so sidaas dartie she iyo run roorti straight task at them iyo task shown roorti the mean regi got waliba hala daristay ama waliba heleena sidii iyo laftiga ee taa ulan macnaynay macnaayan the mean regi got waliba heleena such sadas afraid obsessas ewe helen that obsessaso iyo hala daristi they iyo dropped wab ligamang ligaming the back borsada obso waliba obsadeena hataa borsada iyo ligaming may waali adagoo qof yasaasi qofkii macni bilaamay lay waa islahaytay duurka in karoortay ku tabti kii daba koy qofku may wada obsadaas tuug mar walba obsade ha borsadii gaming ragii waan roore obsade ha obso the mean ragii got such a fright obso waliba obsadeena that they dropped the bag iyo borsada lagamaano lagameeno and run away waana la rooreen walaan nihay sida borsada lay mawaatay the strap hadaga oo borsada needs iyo ambahan mending kabow set iyo teri mis stealing later macnihi hanraabay stealing waliba teray ma dambe waliba teray boorsada hadaj eh iyo kabow fadee but laakiin they did not steal anything walba ma ku qaadana walba ma ku dhacna walba ma ku hadna kanagadaana markan through the forest mayat yani duurkii toos ka shee nagadaas miss Anne Sterling han raabay Anne Sterling did not think of mkafikirna the risk halista she was taking iya galasi when maddi she ran through a forest after two men maddi iya meel duur e lamirrig eku dabar horti they had rushed up to her iya ka boden while anti she was having a picnic iya dalxiiska gada daasi at the edge girka ama jarjarka of a forest duur with her children awlaadi and tried walibana iska dayan ragaas macnihi they tuugadaas had rushed up ha ka boodin to her bilaamaytaas ha ka boodin while anti she was having a picnic iyo dalxiiska qaadadaasi at the edge of a forest duur jarjarjay with her children awlaadi macnihi dalxiiska la qaadadaasi gaaban and tried walibana iska dayan to steal her handbag intii boorsadiiyo ku hoogan in the struggle halganki ama jiitin jiitinki the strap boorsadii hadad ee broke iyo gohi and with the bag boorsadiina maddi hadad ee gohi in their possession tuugadi iyo la wareegti both mean
lamadi lamba started waliba bilaawena running through the trees intii geedo kororan gudasho toos kasho miss stirling marwo stirling ama hanraba stirling got so angry drift waliba driftay that she ran after them iyo ku dabarortay dadkaas she was soon out of breath madib neef tuurti but laakiin she continued isku wadatay to run roorshi kasha intii roorta wadatay when madi she caught up with them iyo la qabsatay jeheediyo aragti she saw waliba aragtay that they had sat down iyadoo fadheedano and were going through the contents of the bag boorsadu wali ka jarangna babaaradayan filgadayan so sidaas dartiye she iyo run straight at them ku daba roorti the mean rega tuugada ee got such afraid obso waliba obsadeenna that they dropped the bag iyo boorsada la gamaano and run away waana la rooran they strap hadaga boorsada needs mending iyo ambahan kabow set iyo tari miss stirling han raabay stirling later muddo dambe saas tari but laakiin they did not steal anything walba ma ku qaadan comprehension and braces waliba la eray fahan i gaabanaanti saleere answer ka jawaaba la kaari this question is su'aal ugu in not more than walan ka badan in ka jawaab 70 words 70 eray answer ka jawaab this question is su'aal ugu ka jawaab in not more than walan ka badanayn 70 words 70 eray walan ka badanayn ka jawaab go how many men megalang tried iskday to steal into your hogan mr stirling's handbag hanrab stirling boorsada gacmeedii megalang iskadeeshi intii hoogan wali balana two men lamreg tried iyo iskaday to steal intii hoogan mrs stirling's handbag hanrabay stirling boorsada gacmeedii jawaabti oo kooban two men tried to steal mrs stirling's handbag number lama what was may she doing iyo suu biyaasi at the time waqtigaas she was having a picnic wali badal xiiska qaadadaasay at the edge of a forest jarjarka macnii duur jarjarjay iyo dalxiiska qaadadaasay with her children owlaadii kala qaadadaasay jawaabtii oo kooban she was having a picnic at the edge of a forest with her children number 7 did they take iyo qaadadeena the bag boorsadii qaadadeena after a struggle jeeting ka badashe or not bonito magadan where did they run into and roaring an iyo lafada intii jawaabtan in iskir wali balana they took iyo qaadadeen the bag boorsada qaadadeen after a struggle jeeting ka badashe qaadadeen and they iyo run wali ba roorena through the trees geedo toos ka shoon roaring jawaabti oo kooban they took the bag after a struggle and they ran through the forests through the trees ee erfaday jawaabti oo kooban they took the bag after a struggle and they ran through the trees lambar 4 did she run after them iyo ku daba roortay iyo or not imbonito ma ka daba roorna did she catch up with them iyo la qabsatay or not imbonito maya an iyo la fadhay jawaabta intii in iskir wali balena she iyo run after them ku daba roortay iyo an caught up with them wana la qabsatay jawaabta oo kooban wali balena she ran after them and caught up with them lambar 5 had the mean rega tuugada ee sat down fadheedana or not imbonito ma fadheen what were they doing iyo may suubiyaayeen an iyo la fadhayntii jawaabtan iskir wali balana the mean rega sat down fadheedan and were going wali bana baaradayana through the contents of the bag boorsada wala ka jara jawaabti oo kooban the mean sat down and were going through the contents of the bag lamberly what did mrs stirling do may soobidi mr stirling what did they do iyo may soobiyan so yela fade wali balena mrs stirling han raabay stirling run straight
the man معني رجع توس كشان رورتي ساس إيرا كورن سو سيداس ترتيه they yo dropped and bonnie to dropped isko cop wali be record hain they got such afraid of so wali be obsessed that they dropped the back board so you lagamin and run away wana la roaring jawabti o ko wali be nagadase mrs stealing run straight to them am at them Mrs. Stealing ran straight at them. So they got such a fright that they dropped the bag and ran away. Composition al-fadu. Rewrite read and mean guri al-kari. The following sentences jumladu haddara ran. Using adago isti'malas the joining words rayo walinis kirao in brackets o goba goba kachara. Rewrite read and or. The following sentences jumladu haddara ran using adago isticmaalas the joining words erayo walinis kiro in brackets oo goobo goobo ka jara ko thief is tugada can be wali banagada korana very daring ha dare yaka koyti daring dare wali bo ha wir yelere wir macni haano liska waabi koru markaas hata They can be wali bahada koran very timid. Fulying ahada koran. Dayer wali balare ar. Wir in koi kut hatska. Waraba kut baliskara. Oba the geset ha. Wali balana either or yalla fadin tiniskere. Thief is together. Can either be very daring. Wali bahada korana hana kut lisku erokoro. Or bonito. Very timid ama hanu eed fulu bang eba hada koran lambar lama a thief took one is maddo broke into a house took maddo hajibi mahan di it he us stole wali bahaday some money hanu bese wa hadi the lady of giberty the house o guruga coat gobati him us an iya bat iya lafada inti niliskir wali balena a thief tuga One is maddo broke handi into a house it handi and he stole wali banahaday some money hano bese e yahadi but lacking the lady of the house gibirti guriga lahayti caught him gobati tugi gobati said the thief tug gave back the money besadi gadala and b he paid wali bana ba for the window darishoda macni garage B he had broken usahjibi waayo dariishada ka gali not only a lafade the thief tug not only gave back the money besada lay red min bine but lacking paid for the window he had broken dariishadi usahjibi ne B besodi letter writing wargada sadalin garo addressing macni iwanayowka the envelope dariishad baqshada sida leen ciwaanayow risaalada sida leen ciwaanayow the name maga and address ciwaanka must appear waliba waajib inta ka muuqato in the middle bartanka of an envelope baqshada dabadiya markii la hagadi bartanka inta ka muuqdo titles ciwaane are always markast used with waliba la isticmaalay names magaya study baroyal carry this example is to sali alkum baray macni markii aad warqad qoraasa warqadda markii aad qoraasu baxshada ada giliyaas wali balin baahanya anti ciwaanka qofka aad an diraaso baxshada eleen dabadiye meel dhaarta aad ku qorto ciwaanka Mr James Thompson James Thompson SQ Esquire Miss H Thompson Miss and Thompson saasato yaad go eraso macni mudana madaxweyne shaati gudud mudana haabsada mudana muqtar roobo mudana aadan mudobo mudana shariif xasan mudana biikola mudana adago eraso haato abu muslim mudana shaqo abu muslim mudana
adigoo iraa sahaatiska mudane aadan dallaal mudane cabdulaahi geney mudane daa'uud isaaq saas haatiska mudane ibraahim mule mboonayto mudane xuseen sheekh xasan mudane axmed fantastic ada saas haatiska layo exercise layli address an envelope address an envelope to macnii ciwaanka bakhshid to a friend macnihi saaxiib andiraas who lives abroad macnihi address ciwaanee la keeray ciwaan asuubi an envelope bakhshid ciwaan asuubi to a friend bakhshidaasoo aad andiraasa saaxiib ama wadaay who kaasoo lives knol abroad dibad hagadii wargada arday waqtigun weliba lahadeeray waqtigii unaasiin good bifani reegaytii ama magmaagdi reewneed oo taxaneeganin hayti geek waliba ka bilaawanahaan shiid korliingemi garaangara ka darsadee shiid korliingemi garaangara ka darsadee dhubudkoo ka dilaa dhunjiskoo ma ka dilaaw dhubudkoo ka dilaa dhunjiskoo ma ka dilaaw doore iyo lay kii gurto shifow kala jeed doore yeelay kii u gurto rifow kala jeed sihun walan sheeg sihir wala dheeriye sihun walan sheeg sihir wala dheeriye lambukoona bogol antalayda lambukoona bogol antalaydii lan walkeen kartaraana minkaawaa saan ilama keenka dare lan walkeen kartaraana minkaawaa saan ilama keenka dare fartahumaatina far jismukoo mukoo kuhaas fartahumaati fardiyow mukoo kuhaas jiir mir shay qaba mukulaal jiirtiye maka jiifadaa jiir miir jey qaba mukulaal jiirtiye maka jiifadaaw soo way jeeliyaa waana way shal soo jeeliye soo way jeeliyaa waana wal soo shal jeeliye solay fadaase jiirtun jugdhow solay fadaase jiirti jugdhe walaalka dabka ka jara adiina gaarood ka lay ka rafooy walaalka dabka ka jara adiina gaarood ka lay ka rafooy lafta day misaarta day sidiinin iska dhowaawna day lafta day misaartana day sidiinin iska dhowaawna day erin magaarka kaadi wal abuujay in weeliyo erin magaarka kaadi wal abuujay in weeliyo ey bung ma fadaa abuujayna miin fadaw ey bung ma fadaa abuujayna ma la fadaaw erin eesan in badan ileen rooga waa anka barye erin eesan in badan ileen rooga waa anka barye idaalay wali aadiye jilba jilbow anka nuugdii dareen gaabo layu idaalay wali aadiye jilbow jilbow inka nuugdi dareen gaabo layu
aada ay awka isgaleen fiirmalaykii kiinka jarta. Aada ay awka isgaleen fiirmalaykiinka jarta. Ada awka waa dhawaase amboonayto aadaba galangaadas. Lamadaba habaara kiinka kooye. Aada ay awka isgaleen fiirmalaykiinka jarta. Koros aami. Ikobla aami bo waa kolay isla kahayan. Lanki koros aami. Ilanki kobla aami waa kolay isla kahayan. Jidderdara gale ma. Jidderdara gale ma. Kadayaw magalaw. Jid derdera gale ma ka dayo ma galaw kaada badana wal ngogol badiye kaada badana wal ngogol badiye gala gal gurur kusheng mal helaw gala gal gurur kusheng mal helaw lang wal isku op i wel eber ebe wu weirayang lang wal isku op i wel eber ebe wu weirayang lang ke aada taab ngoi makin dayaw lang ke aada taab ngoi adina makin dayaw aada jinka gursati aw de wakin dilas aada jinka gursati aw de wakin dilas bilang hinde ki haytama hibit ki haytama le bilang hinde ki haytama hibit ki haytama le danta magar eya link ifade danta tida magar eya link ifade elis laka arago ulis laku tume elis laka arago ulis laku tume ardayda qiimo igaayo leh han raabta hadiga iyo kureytaha dhinta ah asharki kan macni u saygay ka qiibta reegayta may macnihi mayka ah meelugnin roogoy key structure is waliba furiyaalka dhismiyaalku both mean lamada lambi started waliba bilaawena remember anti iyo xasuusadan both mean lamada lambi started waliba bilaawena may bilaaween running through the trees inti geedo karooranga bilaaween do you remember xasuusatay like this sentence jumlada ugu key structure 51 for dismat kontong ikowad eating a mook is always a pleasure mar walba macni raaxo eating a mook is always markasta a pleasure farxadu I am very keen on edan kulula ama anka edan in qobatanti on cycling bishkaleti wadawka ama baskil wadawka he sat usoliba fadeeday there halkaas without saying anything usugo walban eraane fadeeday I must apologize an anti an karal biu ama karal garayu for not letting you know earlier anti an hordan kinka kasan okay b now at study bro like this example saloon kun I am looking forward to ana waliba weydiyo haya ama waliba hor dardar geliyo seeing him tomorrow until ani until us ana bir araga special difficult 96b for this math sagalin ili b ya ka arag de la kari I am an accustomed ha I am an accustomed waliba ku qasbanahay I am anigu accustomed waxaan ku qasbanahay to getting up early arorti inaan macni hiraabt intii ana toos afan hor maaga iyo galadi wadabado saasa I am an used to get up waliba ka hajaray early hordhaan hiraabadki compare barbar dhig kala gari I used to get up waliba ka hajaray early hiraabadki but lakin I don't any more macni walbadan hiraabadki makawki structure 86 for a dismatic seating instead of saying into an erfani
damiin ragii started waliba bilaawayna to run through the trees intii geedo toosha kororan we can say waliba erakorna damiin ragii started waliba bilaawayna running through the trees intii geedo kororan erakorna they began waliba bilaawayna to run intii rooran they began waliba bilaawayna running rorok they continued waliba within to run intii rooran they continued waliba within running rorok waliba lana They you continued Olibes within to run and tear orang. They continued running rocky within mine. Compare Isbal Baldical carried this sentence Jumladogum. Now hata E or present continuous tense always or simple present. I hate an unable to disturb you until the Kashkashad. But lacking, can I come in for a moment, please? Fallen hata Walier Hagalakore. Marcella go from quite a fish jay. I hate an unable disturbing. Jiran verb la ragayte. An unable gashgashado ku people dadka an gashgashad infinitive. When madi they are busy or mashgul singing. I would laugh and jela delhay. I'm born to like jela delhay. To sit in tiana fadet in the garden berta. Ye jela delhay. I laugh and jail or how about the jail high male the fair dollar I like an oliba jail sitting in tiana fadeda the garden berta when it's fine marki waqta fayl el rog exercises oliba leeli you eh there are some verbs oliba jarahan of fi'la wajra in the passage gormada which hana say oh sorry walaka boday my study bro like this expressions tibaxyadu ama qeexiyal kun baray those windows dirishyal my shot shaatigay is torn shaatigay tareeganya it needs mending waliba faday tolow ama kabow those windows dirishyagasay are dirty macni dhusugoysin ama wasagaysin they want to washing dhigo fadayn along infinitive verb la leere verb lo exercises waliba leeliyu There are only but jarel carry some verbs hano fi'ilay jara in the passage gormada ka jara which are similar hana so oo isku toohanga in form gaabka to the example to saloink given above kor si can you kor ku xusan ama like si can you find them hel korte ama ogaada korte hel carry okay b give si hel carry the correct form gaabka saxda si of the verbs fi'ilay in brackets oo goobo goobo ku jiraan ko I ana would laugh jeelada fadi ya erase mise si araga fadi that film kaas araga fadi waliba era korte heen I ana would see an araga doon meeli ada kaara fadoli beer karta I see that film kaas araga will it be on tomorrow I would like to see a record am bonay taw I would laugh jeelada fadi that film kaas will it on tomorrow beri dareereus beri socode He is accustomed us waliba ka gasbanya to walk until usan shagay very hard si adak. He is accustomed waliba ka gasbanya walking shagayowka. Lakin meilun waliba lilijede verbal limbanya lili. Verbal limbanya waliba lana lambar kow. I anna laugh. I would... I anna left wali ba jeela seeing aragow ka that film kaas aragow shee jeela will it be on tomorrow bri socdo doone he is a customer wali ba kasbanya to working very hard si adag intii uu shaqay aragayte macni jiran verbal e infinitive verbal yalla ko fadhel kale Number 7 these shots yagun need wali ban baahanyin iron fair in baahanyin wali balata these shots shots yagun need wali ban baahanyin ironing fair yow
أفر I hate أن النيبة leave ملي I hate أن النيبة leaving تبوك أما جوروك سوى علي وقتار أما هرابط but لكن I am afraid أنا ولي بك أبصدي I have to أنت أن الرغو بابك أبصدي تن هر They continued your school and argument. They continued your school and arguing murmoka until kadir after kubadisha midnight. Haminki nusjay. Would you like at the jail of the lahaytay? Come mele. Coming koyok with me an ilakoit. Stadaba. I shall be looking forward an oliba ordang firi donet to seeing aragok you adak arga sundawang. See it? You must never come into this room adam anti adakolkunkoit without. Knocking first at the door, Marco and Jukjukain, Lambert Sagal. I got tired of an Olibakanoga waiting to go. So, Sidastarti, I left Anatabi. Tumung. I began an Olibabilabi. It began Olibabilaway, rain melee, raining Ubodok Robka, just as Islamarki I was going out, Benank and Pahai. Lambertumiko, I don't believe an Murumo Sini, Murum Sini, in walking to head, and Tisi Kakanle Shagai to me, Lama. He accused me, Oliba Ede, of taking his umbrella. Adalowka nagadi dalatis. Special difficult soli abag aska istadi baroya lakari these uses istimaladum of verbs fi'ila catch and run. When she caught up madi with him iyo lagobsiti, she saw waliba aragday that they had sat down iyo go fadiyang meleseka aragas. When madi she reached them iyo dirti, they iyo dropped waliba gemene the back borsadi and ran away roaring. Exercise leili. Right gora lakari. Two sentences lama jumladot or using adago isticmaalas each of kukasto kumid the verbs fi'ila given above kor lakitusia. Arday asharki afartan iyo naitohaw afarad meilinga ninki agi geek itka maaling e ingirisu hoo na shaldi manonna balanteng wali boa kohor asharki afartan ishanad inti unna jannatul fardawusa kukolungna. Salaamu alaikum balanteng jannatul fardawusa.